iyadoo maalmaka hore cabasho ka soo yeedhay dadka ku dhaqan gaamka dhoobuweyne oo ka tirsan deegaanada oo hoos timaada degmada u dweyne ayaa waxaa si dhaqsa uga jawaabay cabashooyinka dadkaasi maamulka degmada u dweyne. Haddaba subaxnimadii hore saaka ayaa halkaasi waxaa laga dhagax dhigay dugsi iskuul cusub kaasi oo ay ku talagaleen inay wax ku bartaan carruurta deegaankaasi ku dhaqan maadaama aanay lahayn waxbarasho caadiya. Dhagaxdhigga ayaa waxaa goobjoog ka ah duqa degmada u dweyne, barasaabka xigeenka gobolka daadmadheedhahana kusimaha barasaabka xildhibaano saraakiilka socotay dowladda hoose iyo weliba mashruuca GBLG ee dowladda hoose oo iyagu dhisida goobtani gacanta ku hayaa. Ugu horreyntiinba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha tuulada dhoobuweyne Jirdi Saaxiil Aadan, qaar ka mid ah odayaasha deegaankaasi iyagoo halkaasi ka soo jeediyay hadalla mahadnaqii soo dhoweyn isugu jira. Dowladda hoose ee gobolka Oodweyne ee degmada Oodweyne gobolka Daadmareed waxaanu ugu mahad celinaynaa dhammaan gobolka Daadmareed waxyaabo badan oo hore ay nala soo qabteen iyo yacni ogaashiya ay nagu ogaayeen. Waxaanu haddaba halka aanu leenahay waxyaabo badan oo naga dhimanna way jiraan. Waxaanu haddana halkaa ka codsanaynaa wixii naga dhimanna insha allahu hay-adaha qaar xoro noogu qabtiya qaarna noo qaban ba inay noo qaban doonaan. Waxaa la dhagax dhigayaa iskuulkii baliga maxamed nuur waxaan markaa aan sharaf looga codsanaynaa hay-adaha iyo cidda ay khusayso dowladda hoose ee gobolka Daadmareed inay si sharaf leh hawsha uga qayb qaataan. Awalba siday uga qayb qaadanayan waxay hay-adaha inoo yimaada iyo wixii arrimaha ee meesha ka socda haddii biyo tahay haddii noo aqsa tahay gurmadka 48 saacadood daba taagnaayeen ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa inaan waxaan ku ilaahay ilaahay tusaysiyo. Geestoodayana waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Daadmareed Maxamuud Cali Axmed, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, mas-uuliyiin ka socotay dowladda hoose iyo weliba mashruuca GBLG ee dowladda hoose. Markii koowaad maaha ee degmadu ka qabato waxqabad la taaban karo ama maamulka dowladdu waxaanu u xilsaarannay haddaanu maamulka nahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland loo igmiday in aan u adeegno ummadda. Tani waxay ka mid tahay adeegyadii loo adeegayay ummadda loo shaqaynayay. Waxaan mahad labaad u celinayaa hay-adaha haba yaraadaane halkan yimi ee wax ka qabtay ka mid tahay World Vision iyo UNICEF. Waxaan leeyahay biyo ay meel ay ku cabbaan ma haystaan. Magaalada Qarbad aan u keenay ayaa u awel biyood. Waa dadkii sida uu maayirku sheegay si toosa barakac iyo tooskaa la sheegi jiray dal ilaa dal ah. Waa dadkii deegaanka markii hore u dhashay xoolay ku lahaayeen xagga hawdka. Xoolihii markii abaabtii baxday bay halkan soo degeen. Aad iyo aad waxaan uga mahadnaqayaa qowda qurba joogtaaba intaa waxaan ku yidhi gacan liba aad uga gacan qabatay nolosha meeshan. Maantana waxaan leeyahay hay-adaha ku shuqul kale barakacayaasha iyo FAW iyo hay-adaha kale qeyrkooda ahi inay ka soo qayb galaan waxqabadka dadkan ayaan maanta ujeedadan ka hadlaya ay tahay. Muddo laba sano ayay dadkan oo xagga ka yimi xuduud kashidiisa ama xagga safari kasoo barakacay xilliyada abaaraha oo dad deegaanka u dhashay oo asal ahaan dee gobolku abtirsanayay laakiin xagga markii hore deganaa xilligii abaaraha ayay halkan yimaadeen. Alxamdulilah muddo laba sano ah meesha waa lagaga warhayay. Imankana waxa ay noqotay maadaama oo dadkii caruurtii joogto oo dadkii kale u baahnaa aqoon iyo caafimaad intuba ay joogaan in ay degmadu ku darsato qorshayaasha waxqabad ee sanadka 2019 ee muddada saddexda bilood ka dhisayeen. Waxaan ugu daray iskuulkii primary iskuulka. Geesta kale isna waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, isagoo dadka deegaankaasi fariimo kala duwan hawada u mariyay. Iskuulkii hoose dhexe ee magaalada baliga Maxamed Nuur, gaar ahaan dhoobuweyne, waa kaam. Dhoobuweyne marka la waa dhul ballaaran, laakiin waxaan jecelnahay in halkan waxbarashada u soo wada boqolaano magaalada baliga Maxamed Nuur ay wada yimaadaan insha allah. Annagoo ka duulayna baahida hadda baahida ka jirta deegaanka, buugga qorshaha degmadana raacayna, waxa mas-uuliyadeedii naga saaran tahay adeegyada bulshada, gaar ahaan waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha. Maanta waa mid ka mid ah waxyaabihii ay ugu aasaasneyd dowladaha hoose oo ah adeega bulshada inay gaarsiiyaan. Annagoo ku shaqeynayna siyaasadda xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Muuse Biixe Cabdi
مرشو عم بحوداك تلا يقانا چي بيو چيغا واسكا كاشدان هايدا ها يوان تا دولة هوسي اي دولة الهبا لكن وحا مامولا وقعان تقوى يا دولة هوسي وقرر سوريا بچسكو ديا يسمين تو ديا تبقل كو دبا ايرون تي مسوريا جودة تاي ان مركي عن كو قناعني عن عرقني ارتي دا يرير عن هايسن هوي وحبر الشلاند waxaanu baahan qiyay UNICEF oo si ku meel gaar ah u dhistay sanduuqadan halkan maanta waxaan dhig xadhigaynaa waa duusi afarkaas barkad yar kooban oo yaraanaya insha Allah oo biyo ardayda oo petrolka looga faa'iideeyo si ay uga faa'iideystaan een qurbajoog iyo qolqoljoog ba dadka halkan jooga waxay u baahan yihiin runtii iskaashi in laga caawiyo xagga hooyga oo hay'adda barkacyaasha iyo hay'adaha khuseeya ana UNCR ayeeshi FWF International Organization kale waxaan uga faa'iideynayaa in baahida halkan taala ay runtii ka duwan tahay baahida tuulooyinka kale ugu dambeeyteena waxa halkaas si wada jir ah u dhagax dhigay duqa degmada Oodweyne iyo Bareesab ku xigeenka gobolka Daadmeedhe dhahna ku simaha Bareesabka Maxamed Ahmed Awil Maxamed Joker wararka telefishinka caalamiga saab magaalada Oodweyne xarunta gobolka Daadmeedhe adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo dahab asriyeynta hanaanka cusub ee xawilaada dahabshiil hadaba macmil adeegan cusub ee casriga ah waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag ugu xawisid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida